guddi ka tirsan golaha guurta jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhawaan loo saaray xeerka liisamada ganacsiga ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha arrinta ganacsiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddidii golaha guurtidu dhawaan u saartay xeerka liisamada ganacsiga Xildhibaan Cumar Nuur Riyaale. Waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii ay ka dhageysteen guddoomiyaha arrinta ganacsiga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo garyaqaanka guud ee qaranka si ay xoog dheeraad uga helaan xeerka liisamada ganacsiga kaas oo ay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhawaan soo curisay. Xildhibaan Cumar Nuur Riyaale waxa uu xusay in arrimaha kulankaas lagu gorfeeyey ay ka mid ahaayeen sidii la isku waafajin lahaa xeerkaas iyo sida wax uga tarayo cidda lagu dhaqaayo oo ah ganacsada dalka. Waxaan ugu yeernay waxay ahayd xeer muhiima oo ah xeerka liisamada ganacsiga oo golaha la soo hordhigay, ayaa waxa ciddii ay khusaysay wasaaradda ganacsiga soo diyaarisay oo igana la kulanay. Dee ummaddii ganacsigeed waxaa ka mas-uula rugta ganacsiga iyo dee ummad bulsho ballaadhan si aanu wax uga kororsanno iyo garyaqaanka guud ee qaranka ayaanu ugu yeedhanay wareysi fiican baanu ka qaadnay. Maasha Allah, si fiican bay noogu wareen. Wixii annaga naga dhinaa dee kulley waanu ka buuxsanay. Muhiimadda meesha taallaana waxa weeyaanu sidee la isugu waafajinayaa xeerka iyo ciddii ummaddii lagu dhaqay. Muhiimaddu waa intaa, xeerka iyo ummaddii lagu dhaqay si la isu qabadsiinayo unbay tahay muhiimaddu. Guddoomiyaha arrinta ganacsiga jamhuuriyadda Soomaaliland Jamaal Cadiid Ibraahim ayaa u mahadnaqay guddidaas golaha guurta Soomaaliland ay dhawaan u saareen inay ka soo talo bixiyaan xeerka liisamada ganacsiga. Waxa uuna guddoomiye Jamaal Cadiid Maxamed sheegay in guddidaas siiyeen wixii warbixin ah ee ay uga baahnaayeen, isagoo xeerkaasna ku tilmaamay xeer muhiim u ah liisamada ganacsiga dalka. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay noo yeedhaan, sababtoo ah waxaanu nahay cidda ay khusayso sharcigan liisamadu ama xeerka liisamadu uu muxuu ahaa khusayo. Marka waa xeer muhiima oo liisamada iyo ganacsiga u muhiima, oo laga bilaabo ilaa soo dejinta iyo dhoofinta iyo kala xadaynta qof walba loo qiyaaso, iyo cashuuraadka ku waajiba, iyo cidda liisanka xaq ugu leh inaynu ka wada hadalno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi, warbaahinta qaranka.